qofka muuminka ahi waxa la karaameeyaa intuu isagu dadka karaameynayo. Hadduu dadka maamuusi waayo uu karaameyn waayo, isaguna karaamo yeelan maayo. Dadkuna qiimo waxay ku leeyihiin markay isqadariyaan. Walaalkaa markaad xaqirto isna wuu ku xaqirayaa, labadiinabana cadowgaa idin dullaysan doona. Waa wax macruuf ah, bal ummaddeennane Soomaalida ummado dhan oo walaalahooda oo la nool oo waxba aanay dheerayn ayay ku leeyihiin kaasi. Ma gayno ismala guursano waxna nooma gowraco. Sax miyay tahay? Hada qalad. Arrintaas waa ceebaha aynu leenahay bay ka mid tahay. Weligana keligeen mahay caalamul islaamina dad badan baa ku ibtilaysa. Waa ayaan dara jirta adduunyadii gaaladana waxay gaadheen xagga muuqaalka marka leega weeye inay dadkii madoobaa iyaga ku dhex noolaa madaxweyneayaal ka dhigtaa soomaa inuu iska joogaada ayaynu inana u ogolaan la'naa. Marka arintaasi in laga tanaasulo dib looga noqdo dadka aqoonyahanka iyo culimada iyo maamulka iyo arrimaha ay wax ka qabtaan ummadaha la quursanayo ama la xaqirayo ama hoos loo eegayo ama la takoorayo waa arrin dembi ah. Arrin dembi ah weeye, runtii arrin khatar badan. Laakiin hadda isgaro dadku way ogyihiin inay isyeelyeelayaan. Waxa la waayeel waayo iyagoo iyay waayeel waxa weeye baa inagoon isyeelyeelaynin. Nin suldaana iimo beelaha laga tirada badan yahay, anuu ma idhaahdo waa laga tiro badan yahay, waa loo xoog sheegto ma idhaahdaa qaar badan oo isu xariifiyay ka tiro badan yihiin been, ayaa wuxuu yidhi warqoladii ajiga ahayd ee xaggana waxay ka sameynayaan waad ogtahay, magacayagiina way ku dhoofaan, magacayagiina way ku dhoofaan. Gaalka intay afka u yuubaan bay idhaahdaan, intay abtirsiimada iyadii qaybaan berigii hore ay ka carari jireen ayay idhaahaan qoladaasaan ahay oo halkiiba ku raadsanayaan dhoofkii, bal ka sheekee abtirsiimada ma baraamise, waan iska daayaa waxba ha barin baan ku yidhi. Waa xaasida, xaasidka maxaad waxu baraysa? Xaasid nacas waxba ha barin waaye. Marka arrintaas waa arrin dhib badan oo runtii u baahan yahay in loo baahan laga gudbo. Qofkii badowga ahaa xariif isu haysta, bal ninkii birta u tolay ee kabahan u gashan yahay u tolay ee xirfadda oo dhan u hayay ayuu isagoo wax shaxaadaya isu xariifinaya. Haddana waa laga yaabaa goor dhow in isaga laftiisa shaxaado. Bisaan idiin sheegaya, nin beelaha ka mid ah ayaa inan guursaday kuu isxariifinayay ah, aynu garanaynaa kow dabeetana waa la isku darayo kolkaasaa inantiiba laga firdhiyey. Ninkiibaa wuxuu yidhi haddaba haddii inantii layga firdhiyey lacagtaydii ha laysoo celiyo, 50,000 layga qaado, tiina waa la diiday waaye. Odaygii baa marka aan la kulmay waxaan ku yidhi inantaadii miyaad u diiday ninka? Haa. Maxaad ugu diiday? Waa magacaas buu yidhi. Haddana lacagtuna waa magacaas uu celigaa ku yidhi. Inantuna magacaa noqon mayse, lacagtuna aji noqon mayse, lacagtiisi iyo magaciisa israaci baan ku yidhi. Nacasnimada inaga daayo intuu qoslay buu yidhi waaye waa daw weeyaan buu yidhi, in dhan la wada mariyaa waa daw. Marka isyeelyeelkan ku jiri mayne ummadda soo koraysa wayna ka koraan arrimahaas oo kale, waa foolxumo, waa qalooc shisheeyaha ka faa'iidaysanaya. Qolyahaana waxaynu leenahay dee ha isdhiibine, xarbu tadaafacaasaa lagu jiraayo, waa la isriixriixayaaye, marunba idinka madax noqon doontaane, dee iska sabra idinkuna xejista lambarka oo laakiin tayadiinna iyo diin iyo dunyaba karuqaadkiina ku dadaala. Dadkuna dee ma wada sinne ogaada qolada. Waxaan idiin sheegayaa ajiga laftigoodu dayaba waxay isku hayaan waa ogti, kun iyo laandheere iyo qanjaafula isku wada sheegaya oo gawda isku hayaa, iyaba har isuma jiidaya. Ilaa jaahiliyadu waa marxalad way isdaba socotaa un taana intaasan kaga gudbi lahaa. Yani shahaada weyn hadday wadato xadda Soomaalida ma ka weyn, maxaa ka wadaa gabadha hadday xataa tacliin sare leedahay? Wala khiyaam marka heerkeeda umar hadday gabadha ku cajabiso iska arag, hadday ku cajabiso ahlan wa sahlan, waa buur aga dabaa. Haddii kalena
akhlaaqda iyo taqwadu waa inay kaa celisaa gabadh islaameed inaad ku ciyaarto sidaada u jeclayn walaashaa in lagu ciyaaro sidaan u jeclayn hooyadaa in lagu ciyaaro sidaan u jeclayn eedadaa in lagu ciyaaro sidaad u jeclayn habariirtaa in lagu ciyaaro sidaadan u jeclayn gabdhaha inaad gabadh inaadeeb inaa lagu ciyaaro adigana gabadh reerood yaa odad muslima oo reer iyo leegi gabadhood ah inaad ku ciyaarto ama ku jirsado ama aad ka dhigato maaragtay ma aha ninka dhalinyarada marka wadadaa fiican umar guurkana ku dadaal wax badan oo khayr ah ayaa ka helaysaa mujtamacuna ka helaya guur waa khayr badan manaafic badan waxaa soo haray ikhtilaafka iyo waxyaalahan hadda maaragtay aadka u socda oo gabdhahana iyagana looga digayo oo xishoodkii baa yaraaday adduunka markii uu sii socdaba xishoodku uu yaraanayaa labada dhinacba ma dhahayo keliya laakiin dumarku wuu ku qurux badan yahay wuu ku sii qurux badan yahay waxya iyo qur-aankuna wuu tilmaamayaa meelo badan ilaahi subxaana watacaala ku tilmaamayay suuratulqasas gabadhii u timi oo dintu ku kaliftay banaanka inay soo baxay fajaa'at ixdaahumaa tamshii cala istixyaa laakiin inay hadashoodii in aabihi yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana inay tiraahdo hadalkii lama diidana shaqayn ay usoo baxeen haddii daruura u qabsatay lama diidana laakiin xishood waa inaan la socdaa niman dhexgal iyo niman dhexjiirid iyo dhexfadhiis waa inaanu isku dhex yaaci jirin maaragtay waddo fiican loo maraa layskana ilaaliya arrimahan aan hadda wax ka tilmaanay oo ah guurka waxyaalaha ka horreeya oo khatarta ah oo dhici kara kadibna jacaylku si tartiib ah buu kuugu imaanayaa insha allahu tacaala guurka kadib buuna ku fiican yahay kuna macaan yahay markaasaana dhabtiisu ay dhacdaa oo waad ogtihiin oo kuugu dhan baan qisadaas qoray jacaylka dhabta goormuu dhashaa jawaabtuna waxay tahay sidaa yani meesha qisooyin badan ku cad inuu yimaado bacda zawaaj insha allahu tacaala intaasaan kusoo koobaya wabillahi towfiq waalidka waxaa gabadha xaggeeda waxa weeye gabadha lama nikaaxinayo ilaa weligeeda laga doono oo uu ogolaado wiilasha dhalinyarada qaar baa ku oranaya gabadha waxaa la iigu diiday qabiil ama waxaa la iigu diiday arrin kale oo maaragtay kuursi iyo reeraha anagu isma guursano iyo waxyaalo kale maaragtay yimaada waa mushkilo dabcan dhacdo waaye ma iska kaxaysan karaa marka ma iska guursan karaa odag iyo indhihiisu shan yihiin ama magaalada nairobi jooga intaa namaan ka geeya ma soo guursana ama nasoo nikaxsana adeerow gabadha reerood aabaheed baa weli u ahaa adigu ma noqon kartid alxakam waalkhasab odagu sababta uu kugu diiday qaadigaa weydiin karaa haddii aad dacwad ka qabto ama dood ka qabto qaadiga u tagay oo gabadhaan sharci la-aan baa la iigu diiday yahay dheh oo markaa isagu qaadigu ha weydiiyo haddii ay jirto sabaab shaci ama adigu intaad xukunto aad tiraahdo ha odagaa qabiil buu igu diiday ana kana waan soconaynaa maxaadana kaan ka rabtaa warkiisa waa aragna qadaayaasaa ku dhacay hadhowna dhibaato ka dhacday ina kee haye nin kaloo saaxiibaysa kaxaysteen gaali bay kaxaysteen xaggaasaa la tegay nakuur waa la tegay waa la soo nikaaxiyay waa la soo celiyay alay odagii cirka soo leef cirka soo leef maaha labaatan sana soo korinaya adiga maantaa timiya iska kaxayso xagee ka keenta ya iskala tag xagee keenta sharci baa meesha jira hayna kala saar hamay hadda adi qabiil baa igu diiday oo qabiil baa igu diiday maadaa xukumaayo asbaabo kalaa kugu diida dhici kara inaan kugu diida diintaadaan kugu diidi karaa akhlaaqdaadaan kugu diidi karaa xog baan kaa hayn karaa waana aragnay arrimo saasa ya oo nin dhalinyaro ah maalin masaajid annagoo joognay intuu yidhi reerka isku haystaan uu gabadhii inta ka haystay meel buu geeyey waa soo nikaaxsaday reerkiina waa diideen waxay dhaheen gabadha nikaaxeedaas waxba kama jira arrintii baana loo keenay waxaa niyo gabadha maxaad rabaan ma way ii diideen qabiil bayna iigu diideen waya qabiil qabiil bay kugu diideen hadda saas wey waay wax kaleeto ay igu diideen haya way odagii iyo walaalkeedu ka weyno meesha joogay oo ninka laftigiisa ay saaxiibiisi qaanaan ayaan weydiiyey maxaa gabadho ninka igu diideen wallahi diintiisaana mukaalif ahayn waxyaala badan diintiisa ka mid a iyo dabeecadiisa maana raalikaa saasaana anigu isnaqaana ninkaa waan saaxiibna waa gabadha walaalkee dugowga marka adeer maadaa xukumaaya adigu dhahay gabadha qabiil baa la iigu diiday isagana wuxuu leeyay qabiil baa iigu diiday marka xoog baan ku meelsanaya ma meelsan karti reerkooda hadduu kugu diidaan gabdhaha ilaahay waa badiyaada haddii dacwad aad qabtana adig keligaa iskama meelsan kartide
qaadiga sharciga oo tan qaadigu markaa weligii ha keeno waligii oo dhannigan maxaa ugu diidi hadday sabab sharci aanay jirin qaadiga markaa nikaaxi kara laakiin khusuumadaas nin dhalinyaro ah kulama talinayo wabilaahi taala.